السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له ومر كلي مقال عصب برتنا دي قد يهان لسان وبرتيني وبرتيني وبرتين كل مجرني ولا كاميري برو آدي آدي يدوم هالسنتيهين ولا ليال ملك ستك جوكتان دافع عالم كا ولا لها قلبكم حيدين لي سودو واذا كون سودو واذا ميل آدي آدي دين كتش علي هاي انتا كديب حل كستا ايدي انتا هاي ونكسن انتا كديب وحن رباينا كهالله مقال كان baraha bulshada muqaaladan saa u dhax araraya oo ku saabsan walaashay ilaahan xarago iyo walaashay muna muhiim oo runtii ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ma aragtay walaalaheena shalay waxaan ka hadlay ninka la yiraahdo Boss Bass isaga muqaalka Boss Bass gaar baan uga hadli doonaa oo Boss Bass arrintiisu sidii la moodayay maaha waana ka duwan tahay برنامج كلاهنا جدا. وأنا كهل دونا هذه إلى هاي المو. لكن واحد ربع بل إن أنا كهل ودول استاجو. منو يقفت اللي راح إلى الحرقة. واحد ربع إن أنا وجه الله قابك حقيقة إلى هاي جوكي هاي. سبب تقاه ولا بقبل رض أمي كتير يبي الحليدية. يمك على حيان ولا بقبل رض ولا على هاي. وأنا لا بقبل رض أن لا بضبه ولا هذا الله أو ما ركت. xirir walaalnimo oo naga dhexeeyo si kastaba ha ahaatee waxa dhacday waa idin soo bilaabaya ilaa meesha ugu dambeysana ilaas jooga oo isuga because hadda inta hore inta maqashaan la orodaan iyada laftigeedu waa dhib ana warkii siduu ahaa inaanu sheegan rabaa bilow ilaa dhamaad shalay waa idin sheegay muno waa wacay lambarkeedii waan waayay lambarkeedu iska dhacayaa marka waxa jira whatsappka qayb la qarsan karo xilligi ugu dambeeyay marka mar hore inay ugu dambeeyay waa arkay laakiin waxa islaama la haday way qarsatay dib uma arkay waxaan wacay aniga iyo boodheri ayaa wada hadalay xalay markaan aragnay iyadoo muqaal kale laga sameeyay oo dad kale ka hadlayaan go'aan waxaan ku qaadanay aniga iyo boodheri ga caashaqay inaannu wada hadalno oo aanu la hadalno muno iyo ilhaan xarago inaan la hadalno go'aan waxaan ku gaarnay aniga iyo boodheriga caashaqa inaan la hadalno oo aanu si fiican ula hadalno oo aanu kala dejino labada gabdhoodna aan gacanta isu saarno xaqiiqdii barnaamijkaas aan ku fikirnay waxa dhacday marka in aan markii hore wacnay ilhaan xarago boodheri iyo aniga oo koolka wada jirna maan wacnay anaa wacay ilhaan xarago koolka ay ku jirtay waa waxa weeye wuu iska soo tuuray kasan waxaan leeyahay waxaan fiirineyna muno ayaan wacnay muno markaan wacnay muno waa helay muno wax kale kalama hadlayn hadaf kale iyo dan kalena kama lahayn muqaal bay soo dhigtay muqaalka ay soo dhigtay gif iyo caybu ah ilhaana waxa aanu kala hadlaynay iyadana wuxuu ahaa muqaal ay soo dhigtay muqaalada ay soo dhigtay gif iyo caybu ah in aan arintoodaas dhexdhexaadino un bay ahayd annaga hadafkayaga ulajeedkayaga iyo danta aanu kala hayn taa oo keliya waxa dhacday marka muno hadaanu helay muno boodheri wuxuu yiri waxaan sharaf maaha wuu hadlay waanu la hadalay waxaanu yiri war waxaan sharaf maaha sumcaddiina iyo sharafkiinana maaha waana ceeb gabdho walaalaa oo ishaysta in idinka ma aragtay meelo kale laydinkaga hadlo oo sawiradiina lasoo dhigo oo muuqaaladiina lasoo dhigo oona dani idinkuma jirto munay walaalay waxaanu kugu soconaa haddii awalaashaytay aanu ku qaban karno inaanu ku qabanno oo aad qabashadeeda aad noo qabsoomis sababtoo ah inaad ka hadashaan waxan waa ceeb iyo falal muna way qaylisay aad u qaylisay waxay leedahay sawirada caruurtayda waxay ka hadlaysaa fiidiyoyo waxay ka hadlaysaa facebook bahalkeedii mobaylkeedii oo laga xaday waxay ka hadlaysaa ma garanaysaa in muqaaladeedii passwordkiina uu bixiyey ninka la yiraahdo ilaa ninkeedii buu ahaa ninka la yiraahdo Boss Bass uu siiyey kadibna muqaaladii laga shubtay sidii la doonana laga yeeshay waxaasi ka hadlaysay adiga si kastaba ha ahaato xaalku noocu doona ha ahaado laakiin annagu waxaanu markaa ku dhexdhexaadinaynay ilaa wixii tegey waxba kama qaban karno waxa markaa taagan baan wax ka qaban karno waxaanu go'aan ku gaarnay oo ku go'aaminay oo annaga iyo muno aan ku wada hadalay walaalay muuqaalka aad soo dhigtay xir
oo private gali sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay noo qabsoomin weyda ilhaan marka waxaan idhi private gali statuska midka saaran maarata communityga midka kuu saaran ka qaad facebookga kuu saaran ka qaad nala qaado oo walaalay barnaamijkaas jooji oo noo qabsoom ilhaanna waanu aadaynaa markii hore waanu wacnay haddana waan wacaynaa markay naga qabato intaan adiga ku niri uun baan odhan doonaa laakiin noo noqo qof inaad noo qabsoomayo muno iyadoo wax badan tirsanaysa qaladaad badanna tirsanaysa iyadoo dee mid walba intaa in la egna ay sheeganayso haddana dee taa weli maynu gaarayna tan aynu ka hadlaynaaye muno iyadoo qaladaad badan tirsanaysa siday noo sheegaysay oo wax kasta ay sheeganayso oo caruurteedii iyo ka hadlaysa arrimo muuqaalo la soo dhigay iyo dad kale oo ka hadlaya iyadoo waxaa sheeganaysa way naga aqbashay waxay gelisay marka youtube wuxuu leeyahay markaad gelinaysid private baa gelin kartaa waanaad ileydi kartaa unlist baa ka dhigi kartaa unlist bay ka dhigtay unlistiga waxa weye marka qofkii linkiga hayaa wuu daawan karaa muuqaalka laakiin haddii muuqaalka youtubeka la galo lama arki karo oo lama arki karayo oo dadku ma arki karayaan laakiin qofkii whatsapp oo kale linkiga loogu diray ama si kaleba koobi linkiga loo yiri hadda ka hor linkiga hadduu galo muuqaalka youtubeku ku jiraa wuu arkaya anigu markii ay muna nala hadlaysay waa ku qoray inay ka saartay waa arkay laakiin koob linki ahaan uma gelin ee caadi youtubekan ka baaray magaceedan ku baaray waa ka waayey macnaha waa ka aqbalay marka way nala qaadatay go-aankii okay okay waxaan yidhi aad baa u mahadsan tahay anigii boodheri si fiican baan arrintaa ugala hadallay wayna naga aqbashay muno way noo qabsoontay macnaha ilhaam baan u tagnay ilhaam baan koolkii baan wada fuulay haddana ilhaam baan u tagnay ilhaam baan la hadallay ilhaam baan yidhi walaalay sidan isaa sharaf maaha waa kan ilhaan iyaduna waxay sheeganaysaa eedo badan way kacsan tahay iyaduna intay noo sheeganaysay muno iyo in ka badanba way sheeganaysaa sawira ay kasoo dhigtay ceebteeda caydeeda wixii oo dhan bay sheeganaysaa wixii markaan ka dhegaysana waxaan nidhi annaga waxaan kuugu soconnaa muno waan la soo hadallay waxaanu ku nidhi markaan leenahay waxaanu ku nidhi aniga keliya maaha anigii boodheriga caashiqa wey waxaanu ku nidhi barnaamijkaas waanu joojinay muno way naga aqbashay muno muhiim barnaamijka way nala qaadatay in ay muuqaaladaada joojiso caydaada joojiso xumaantaada halkaa ku afjarto wixii ka dambeeya intaa mobile bay sheegaysaa wax arrimo badan bay ka hadlaysaa laakiin waxa ay ka hadlayso oo dhan xagga ii dhig waxaan nidhi noo dhig xagga balse waxa aanu ka hadlay keliya muuqaalada inay xirto wayna xirtay muuqaalada see ku xirtay bay tiri hadda aanba arkayaa jarrag way fiirisay waxba way ka weyday adigu markii dambe linki loo soo diray bay fiirisay waaba ku jiraaba ilaa wixii unlist bay ka dhigtay muno waa yahay annagii bay tiri anaa khiyaamaysaan soo maaha anaa wax rabtaan inaa khiyaamta annagii bayna soo daalac noo raacday si kasta ha ahaatee maxaa dhacay wuu ku jiraa bay tiri xaggee ku jiraa youtube ku jiraa waa kanaa linkigii bay noo soo dirtay okay anigu waa gartay marka gabdhuhu inta badan ma yaqaanaan waxaan idhi gabadhu unlist bay ka dhigtay linkiga haddii laguu soo dirana waad arki kartaa muuqaalka sheekaduna unlist weeye ma ahan in ay ka saari weyday way ka saartay laakiin unlist bay ka dhigtay ma ahan private kamay dhigin sidaa daraaddeed youtubeka waa laga dhex arki karaa kaas waase ku noqonaynaa markaan ku noqonno haddii ilaahay idmo hadda waa degaynaa anigiiyo ninka la yidhahdo macnaha koolka waa ka baxaynaa adigu noga bax baan nidhi munaan ku noqonaynaa markaan muno ku noqonno waxaanu soo dhigi doonaa waxaanu la hadli doonaa inay muuqaalka gebi ahaanba ka saarto waana kugu soo noqonaynaa laakiin ballan ma naga qaadaysaa weliba anaa idhi ballan ma naga qaadaysaa haddii ay dhacdo in ay ka saarto ballan ma naga qaadaysaa inaad kuwan saaraysid joojinaysidna wixii kale way isaga imaan doonaa inaad ka qaadaysid ilaa markaa waxaanu ku dagaalamaynay annagu oo ka hadlaynay in muuqaaladan la xiro kadibna aan iyaga isu keenno u heshiino ilaa waa ooda dhacameed siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa ama canjeelo sireexaba canjeelo say u kala sarraysaa loo kala qaadaa heshiiskayagu wuxuu ahaa marka waa naga ballan qaaday weliba aniga afkeeda waxay igu tiri okay diyaar baan ahay waxyaaba badan baanu ka hadallay meelo badan baan isla marnay laakiin way naga ballan qaaday anigii boodheri si guud anigu aan su-aasha weydiiyo laakiin waa naga ballan qaaday in ay barnaamijkaas joojinayso oo ay ina xirayso waayo
malaha muuqaal baa ugu soo jiray khadka oo markaa soo geli rabay annagu maanu ogeyn waana ka baxnay munaanu aadnay munaanu yidhi maxaa muna beenta noogu sheegtay walaal waa ka saaray waa ka saaray okay waad ka saartay waa ku ogahay laakiin kada brayfadka dhigo brayfadka dhigo waa ku jiraa sababtoo ah kuma jiro kuma jiro fiiri baanu ku nirmay linkigan kuu soo diray waad arki kartaa okay markaasay faantay way ka saartay ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo muna way ka maqan yihiin muuqaaladeeda waqti in badan oo tobaneeye jeer ka badan ama labaatanba ka badan ayaanu wacnay oo mar walba ku celcelinay annagoo iswadana wacnay anoo keligaya wacay oo dheriga caashaqa keligii isagaabuu wacay kulli si guud iyo si gaaraba waa u wacnay telefoonku waa nagu dhegaysatay nag 8 daqiiqo kadib dalaq muuqaal kale oo ay ku caayayso muno baa soo galay layaab bay nagu noqotay ballantii inay nooga baxday ayaa soo baxday waxaan ku talagalnay inaanu muuqaal la duubno sidii wax u dhaceen oo dhan aanu sheegno maanta xalay bay ahayd markaan wada hadlaynay saaka markaan maanta soo kacnay saaka markaan soo kacnay dee qofku markuu ku xig karo qiyaastii baanu wacnay anigaa wacay way iga qabatay ilaan maxaa sidaa noogu gashay afcad waxay tiri waa idinka dhuuntay si bareera adigu waxaanu wada muranno boodherina waa soo qabtay khadkiisi waxaanu jafno gabadhii la hadallo la hadallo la hadallo ku caqli celinno waxay tiri meel baan joogaa anigana kombyuutarka mobaylkayga igama dhex furna youtubekaygu waa ka maqanahay bay tiri gurigii gurigaan tegayaa bay tiri markaan guriga tagana insha allahu waan furayaa oo macnaha waan xirayaa ballan waxay naga qaaday inay xirayso hadda aan idinla hadlayay inay xirtay baan u malaynayaa sababtoo ah qiyaastii intii ay sheegaysay kolba in lagu yimaado way timi ay ku imaan karto kolba way dhaaftay dabcan mar dhoweyd baan fiiriyey weli way ku jireen laakiin waxaan rajaynayaa weli waa u cudur daaraynaa in maaragtay ay imaan doonto oo xiri doonto boqolkiiba boqol anigii boodheri si cad bay waxay nooga ballan qaaday inay xiri doonto wixii ka dambeeya intaasna aan isaga imaan doono bal muuqaalkaasna hadda inay ka saarto insha allahu waa sugaynaa laakiin muno way ka saartay wuu xiran yahay waa kan idinkuna waa tegi kartaan way ka saartay way nala qaadatay ilhaanna hadday nala qaadatay laakiin waxay noo sheegtay in ay maaragtay ka saarayso oo markan aysan ka saari karin oo inay kombyuutarkii iyo dul tagto ay noqonayso sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrintan iyo meesha ay marayso gabdhaha walaalaheenana xaaladoodu ay halkaa ku dhammaan doonto haddii ilaahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh